شعبوينا سومنلان waxaan ugu baaqayaa xukuumada maanta inay fartay la isku dhaafino oo aan hadii Ilaahay ka dhigaayo dalku qaadi karo in mar dambe oo loo doorto oo laga tashado oo aynu fartayna kaga ciilbaxno oo ka codayno iyo laba baahan yahay shacabweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxa warbaahinta kula hadlay Maxamed Barre Awraan oo ka mid ah mas'uuliyiinta taabacsan xisbiga mucaaradka wadani waxana uu dhalilo kala duwan u jeediyay xukuumadda uu garwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoona sheegay in toddobadii sano uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi aanu ugan mas'uuliyiin u qalma xilalka kala duwan ee xukuumaddiisa sidoo kale waxa uu sheegay in fadhanmar laga taagan yahay waxqabadkii laga filayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arkan maxamed barre oo dhalilo kala duwan u jeedinaya xukuumadda uu garwadeenka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa xukuumaddii Muuse Biixi maanta dabaysha sidata ee ka reebina waayo kalxamahay maraysa adoo naftuna haday kalxamaha soo gaadho haba lagama aqbalo waa ogtihiin xukuumadda Muuse Biixi taladay dalka waxay ku fashilantay boqolkiiba boqol sida arrimaha dhaqaalaha arrimaha dibadda military ahaan iyo isku haynta dadka iyo dalka intaaba way ku fashilantay waxna kama qaban xukuumadda marka la doonayo in miisaan la saaro oo la ogaado tayadeeda waxaa lagu qiyaasaa dadka ay xulatay dadkay xulatay waa dad calooshoodu shaqaystayaala sida Buuni Xinif Ibraahin Caydiid iyo wax la mida waayo Muuse waa ninka Muuse Biixi waa ninka garan waayey waxa soo xulataa dad aqoon leh oo dadka u shaqeeya adigana wax ku tara ee soo xushay calooshoodu shaqaystayaasha sidaa daraaddeed shacabweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa xukuumadda maanta inay fartay la isku dhaafino oo aan hadii Ilaahay ka dhigaayo dalku qaadi karo in mar dambe oo loo doorto oo laga tashado oo aynu fartayna kaga ciilbaxno oo ka codayno iyo laba baahan yahay shacabweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo ka maran eex qabyaalad kala qoqob hanti urursi iyo waxyaalaha la mid a ka maran waxaan kaloo Cabdiraxmaan Ciro u sheegayaa shacabweynaha Soomaaliland wuu ku sugayaa baahi weyn buu kuu qabaa wuxuu sugayaa inaad isku soo celiso isla baahi doonto xukuumaddaasi intay dad kala firdhisay ee kala irdhaysay ee kala qaybisay baahi weyn bay kuu qabaane u diyaar garow inaad ummaddii isla baahi doonto marka talada insha allahu tacaala lagu doortay lagu dhiibo gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan dadka inuu ka aragti dheeriye waxa ku cadaynaysaa sagaal sano ka hor wuxuu sheegay inaan Muuse Biixi dalka iyo dadka toona anfacayn ee loo doorto talada dalka loo doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo ku-xigeenkiisa loo doorto ayuu ku taliyey maanta aanu taladiisa qaadanno weliba dadka deegaankayga waxaan ugu baaqayaa war taladii Xirsi Cali Xaaji Xasan ee aynu qaadan weynay 2017-kii aanu ku jabnay oo inaga ku jabnay maanta aanu taladiisa qaadanno si aanan mar labaad u jabin labada horena laga hayn arrimihii loo doortayna ku fashilantayna waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa la xisaabtama waxqabadkay ka gaabisay ku fashilantay la xisaabtama kula xisaabtama oo haddii Ilaahay ka dhigaayo waxa soo hordhigtaan wixii ay 2017-ka buugta ku qorteena ay ballan qaadeen inay ku fashilmeen dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ay kaga fashilmeen oo ay minbar ilaa galbeed ku fashilmeen oo cid maanta Soomaaliland oo Muuse uu waxqabad u tirsanayo ama uu wanaag u tirsanayo aanay jirin ama deegaan uu dhashay ahaada ama mid kale ahaadee deegaan maanta waxqabad u sheeganaya ma jiro Soomaaliland oo dhan buu faramadan ka taagan yahay Soomaaliland markaa ka tashato Yanla Cabdillaahi CBA TV magaalada Burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121